سلام الله عليكم في نمونا أكسن خيارتنا ملكس واجوكتان كسو دواد أخبار بالجملة وركيو قدن بي الدنيا كبدا عكتو هرهان وكلادو قبرتين بارتين ومرو دورو عالمك كبدا عكتا كسو أبساني يمكو يجي دونا إسلام الكرانو كهل دونا شيكو ينكيو قوة وينا كبدا عكتا سعادي الله صودا في فضلنا سبسكرايب سارو سي شارقره صحي بدين الله وداغ برامج كو حاليس بونستقري شبكة ها كوحدة يولي بس ماي بي تيفي أنا كوب اللوني كوبي تبانك حديق بريمير ليغا مركا يغو دائير كا قيب غلاما كولان كودوغو ريس افتي ايا لصو ساريك دي مركي شلايتو ركور كا يسيقو جبيه ويلكي نويري هاي كتر سنة كوحدة كوباد عاق تيغان لس ارسنال مركا سو يسو كوبي مركا شنية تبانجير اها وليبا إساقا اوا دوكتين شامبل اني ارع سانتا يستيدي لباتان عيشو لكن كوبي تبان حديق با مركا سو كون نغوني يا حديق كا غوري ارفي إلا دول حي تبانجير سو يسو سامي وعاكمي حديقة مركا برينكس أو كاميدا سيدو كلا أيزي براون با كاميدا مرد دمبانا جلسي وعياري آرون لينون أو ليدي سورو وعياري باكسر با كاميدا إبرتوني سوغو متالي ويلكا مارفيا يا كاميدا يولي أوكسفورد لغو داري جاك روبينسون يا جاك ويلشر وعياين رقي مركا سالين ويلبا أنقل غوميز يا كاميدا رقي يونايتد سوغو وعياري جري haddii aanu ka hadalno nadiga kubada cagta ee Bavaria waxa laga hadlayaa Nagelsmann iyo mustaqbalkiisa saacadii la soo dhaafay aad baa loo hadalay waayo ninki Thomas Tuchel ba halka qabanayay baa leeyahay wuxuu bedeli doonaa Nagelsmann ninkan horto dadka ka shakinaya afkaar ahaan uu leeyahay afkaartaadu mar walba wax laga yaabaa inaysan markaasii ku caawinayn kooxaha qaar waxa suuragal inaysan ka hirgelin afkaaraaga markaasii hadii aad rabtid inaad kiir gelisid imkaniyad muayna inaad markaa heshid wad u baahan tahay ama waxyaabo ama xidiga gaar ah hadaba Nagelsmann ayaa isagoo haday u toosilaa sababtoo isagoo da'yar oo macallin da'yar ah iyo xidiga oo weyn boolka ku heysta waxa la tilmaamaya in adigu kubada cagta marka Bayern hadaba ay ka fikirayso ninkan iyadu inay ogolaato inay tiraado ay weeyjineena iska bax kooxda isla markaana isaga tag Bayern marka wan arki doonaa natiijooyinkoodu bay eegi doonaan inkastoo Oliver marka Khan uu isagu ka lixleexanayo hadii xilka laga qaadiyo hadii nin kale waxa laga hadlayaa xaaladda Pierre-Emerick Aubameyang iyo waliba qoyskiisa oo iyagu ku damaashadaya magaalada London ee waddanka Ingiriiska kadib markii halka ay ku laabteen kuna biireen naadiga midabka buluuga ee Chelsea suuqii ugu dambeeyay ayaa markaasii ninkan harda naadiga uu soo galay ma baxayaa ma joogayaa laakiin aakhirkii waa ka soo tagay ninkan ayaa la arkay fanaanada kooxda kubadda cagta Chelsea isagoo sare u haya isla markaana aad u faraxsan xabadkana tree kaga daabacan tahay laakiin kuwa waxaa jira dhib badan aan joogsanaynin VAR wata yani dad aan sahlanayn VAR koodu ma sahlan waxay soo saareen ilmihiisi oo iyagu ciyaaraya korna waxay ka wataan fanaanada markaasi Chelsea hoosna buumadeena waxay ka wataan fanaanada Arsenal wariyaha waxa la yiri gacanta tattoo waa ku soo dhigtay ilmahaagana waa saas lacagteena waa cunaysa warsan aqli ma haba leen marka taageerada reer Chelsea marka waa soo qabteen kuwa badan oo VAR waxa jira marka wax kale baan qabaninba hadaba ninkii deserbi ah kooxda kubadda cagta Brighton ayaa markaasii isagu loo dhiibay ogtihiin waxa la yiri ninkan waa Pep Guardiola iyo Thomas Tuchel oo isku daray isla markaana kubad qurux badan ana horba aan ku sheegay hadda mirror baa warbixin ka sameeyay laakiin hal dheer baa idin sheegay warbixinta mirror hadda ay qoreyso hal baa idin sheegay markii ninkan la shacay waxaan idiri Brighton aragti dheer ma hayay kuwan marka ay soo qaataan macallin wax dareemaysa isagu cajiib inuu yahay hadaba deserbi waa mid ka mid ah macallimiinta cajiibka ee marka kubadooda la dhaco hadii kubad aad doonaysid aad deganaan aad ku darid madaxaana uu ku qaboobo bal tag kooxda kubadda cagta ee Brighton maxay la kubad qurux badan bay soo bandhigi doontaa hadii Graham Potter uu isagu dadaalay waxay haystaa macallin kale oo cajiib ah oo afkaar ahaan kooxda aad u caawin doona unbelievable lagu tilmaamo marka deserbi kooxda kubadda cagta waa ka tagayaa marka Shakhtar iyo waliba Sassuolo kooxo kale isaga dambeeyay Ingiriiska uu isagu tijaabinayaa waayihiisa cusub wan arki doonaa moogtay nadii kubadda cagta Manchester United haddii inay doonayso in saxiix cusub iyo suuq ay ka soo helaan isla markaana United tan ay dhigi doonto waa laga yaabi doonaa sida kalmaddu macno u leedahay waxaan ka hadleynaa 200 oo milyan oo ganiga sterlingka oo United iyadu mar kale lagu shubi karayo dabcan nadii kubadda cagta United xidiga dhowr bay ugu heleen laacibin dhowr adiga 200 oo ku dhowdahay intay soo qaateen laakiin ugu yaraan 100 ilaa iyo 200 inta u dhaxeysa ayay hadana suuqa gelin doonaa waqtiyada soo aadan bisha January ilaa iyo suuqa xilliyareedka macallinka Hollandeeska wali wuxuu doonayaa in kooxda la wanaajiyo heegalkeedana la toosiyo wali waqtiyada ugu dambeeyay kooxdu aad bay marka u dagaalamayeen Tyrell Malacia iyo Anthony Lissandri iyo Casemiro rag baa loo keenay hadda weeriyahan dilaa abay doonayaan
waxaa ka mid ah ragga hadda la doonayo Harry Kane iyo waliba rag kale oo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta United inay markaa diiradda saaran doonto waqtiyada soo aadan. Booliska waddankaasi Talyaaniga ayaa hadda isku dayaya inay wax ka qabtaan isla markaana xaalkoodu ay eegaan marka la eego xaaladda Paul Pogba. Ninka lagu magacaabo Paul ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay aad markaasi u dhibaatoonayay kadib markii la sheegay in loo hanjabayo isla markaana walaalkii iyo kooxtuga ay u hanjabeen inuu bixiyo 12 milyan. Lacag waa bixiyey, weliba xitaa ninkan aad baa markaasi loogu hanjabay. Waxaa la tilmaamaya dhibaatooyin uu la kulmi karayo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan ninka Paul Pogba in boolis gaar ah markaasi la siiyey isla markaana booliska Talyaaniga ayaa durba gurigiisii markaa ilaalinaya. Wax badanaa xaaladiisa kala soconaya, walaalkii kalena waaba la xiraba, waa gacan booliska buu gacanta ugu jira booliska tiri markaa Faransiiska ba iyaguna xaaladiisu eegaya. Marka ninkan si adag baa loo eegaya dowladda markaa Talyaaniga lafsadoodu ceeb ay ku noqonaysaa waddankooda haddii lagu waxyeelleeyo, iyaguna si adag bay markaasi ula dagaalamayaan kooxahaasi lagu sheegay inay yihiin tuugo oo uu isagu hogaaminayo ninka la dhashay Pogba ee Matias. Nadii kubadda cagta Chelsea waxay keentay fikrad kale, waxaanay doonaysaa iyadoo inay qaadato wiilka Harry Kane. Harry Kane ayay doonayaan iyagu inay qaataan qorshe kale. Chelsea iyo waliba Harry Kane baa laga yaabaa inay markaasi midoobaan. Shekada cajiibka waxaa markaa qortay shabakada The Sun, waxaanay tilmaamaysaa nadii kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Graham Potter ayaa ku fakaraya qorshe maamulka inuu geeyo oo ku aadan Lukaku ba in la siiyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Isla markaa nadiga Tottenham baa la siinayaa. Chelsea waxay soo qaadanaysaa ninkii ahaa Harry Kane, marka waa la isdhaafsanaya heshiis isdhaafsi oo suuragala safka kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan isagu lagu keeno waa Kane, ninkan isagu halkeen la geeyo. Nambarka 9 waa laga qaatay isagu, 9 baa loo xiray meeshaada orod baa layiri. Marka ninka isagu waa wada hataa kii hore mayno dhaawacba hadda markaas uu la dhibaatoonaya ninka. Marka Conte haddii loo geeyo waa waay Tuchel baa hadda korinta uu isdagaalayn, wuxuu yiri adiga aabaha Conte waa yiri aabaha Ingiriiska yimid. Aad buu uga carooday. Marka haddaba nadii kubadda cagta Barcelona wiilkooda lagu magacaabo Jordi Alba ayaa diiday isagu inuu isdhiibo, isla markaana wuxuu diyaar u yahay inuu u dagaalo booskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaa la arkay isagoo murugaysan, xaaladan qurux badneyn ku jiro, aad u niyajabsan waqtiyadii ugu dambeeyey. Waana waxa keenay markaas in la yiraahdo nadii kubadda cagta markaas iyadu Barcelona wiilkan waa inay xal u fiirisaa weliba kooxda ay ka dirtaa. Laakiin waa la diri lahaa Inter Milan, waa loo diri lahaa habeenkii ugu dambeeyey suuqa, laakiin waa u diiday. Haddaba shabakada Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa Jordi Alba waxbuu marka susiye baa laga yaabaa kuwan. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu waa la dagaalami doonaa, weliba isma dhiibayo baa leeyahay mustawahiisii sida uu ku soo ceshan lahaa ayuu hadda ka shaqeynaya. Marka Barcelona waxay walba waxay ka doonayeen boos line up inaad deshid si marka mustawahaaga la wanaajiyo, mustawahiisa duu wanaajiyo booskiisana waa la siinayaa. Marka Xavi Hernandez buu isagu la dagaalami doonaa baa leeyahay. War Robert Lewandowski waa laga yaabay inay dunida kubadda cagta oo dhan baa ka yaabo wacdarada uu ka sameynayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Marka aad aragtid xidigihii soo maray weriyahanada kooxda, iska helmaan Luis Alberto Suarez, iska helmaan Ibrahimovic, iska helmaan raggii kale, war xitaa Ronaldinho, Messiga meesha ku barbaaray nin rikoorkiisa isagu haysta hal nin un baa ka jira baa leeyahay. Hal nin siduu uu ku bilowday ayuu ku bilaabanayaa. Robert Lewandowski ayaa bilowgiisii ugu wanaagsanaa ee Barcelona la qaadanaya kooxda, waxaan la tilmaamayaa laacibka keliya ee ku dhowaan karaya Brazilianka Ronaldo Nazario, ninka oo isagu markaa u ciyaaraya Barcelona iyo waliba Real Madrid labaduba. 9 gool buu isagu ku dhaliyay 8-diisa kulan ee ugu horreysay. Hadda Robert Lewandowski 8 buu isagu sii marayaa, rikoor buu isagu haystaa ninka, waa cajiib. Waliba marka horyaalka leega baan ka hadlaynaa, waaba markaasi sii badanaya kulamadiisa kale marka lagu daro Bayern buu isagu ku horkufay mooyaane kulamada kale waa fiicnaa. Weliba xitaa ogsoono Ronaldo, Romario iyo Samuel Eto'o iyo rag kale oo lixlix iyagu dhaliyay way jireen. Ninka laga Robert Lewandowski tiradaas buu isagu dhalinaya marka leego kulamada horyaalka. Marka waan arki doonaa iyaguna. Haddaba waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta Manchester United shaqaalaheedu xaaladoodu inay wanaagsanayn isla markaana la cilaajinayo. Rag waa la sumeeyey sida barnaamijkeena maxaa cusub aan ku sheegnay Saka 12 shaqsi ayaa la sheegayaa xaaladoodu weli waa la cilaajinayaa oo lama sheegin ilaa hadda hebel lama dhihin. Ruushka ayaa waxay dhaliilayaan ninka lagu magacaabo Alexander Petkov. Ninka waa nin la garanayo isla markaana tobaraha xulka qaranka ee waddankaasi Ukraine ayaa lagu tilmaamayaa. Waxaana markaasi UEFA ka dalbanaya ninka isagu in la ciqaabo, isla markaana haddii wuxuu leeyahay Ruushku, haddii UEFA isku sheegaysa kubadda cagta iyo waliba dagaalka iyo mashaakilka la kala saaro, ninka
hal ciqaabo baa leeyahayse markaana ha laga ceyriyo xulku, sababtoo ah waxa uu isagu sheegay hubka in la qaato isla markaana lagu jihaado ama la weeraro waddankaasi Ruushka. Marka maxaa annaga keligeen nolo ciqaabaya buu leeyahay. Graham Potter ayaa hadda doonaya inuu ka faa'iidaysto waqtiga nasiinada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee haysata waliba kulamada xulka balaaday ee walna sanayso ma iyagu Janis Bay istaa marka si isu fahmaanaysa markana clinicalkoodu ay wanaajiyaan ayaa leeyahay ka shaqeeya weerarka xoojiya isla markaana hadii kubadda cagta Chelsea waqtiga Janiska way haystaan wayna ka faa'iidaysanayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba sheekooyinka ku saabsan ninka Keita Baldi xidiga xulka qaranka waddankaasi Senegal ayaa laga yaabaa inuu waayo booskiisa xulka qaranka waddankaasi Senegal uu ku matalayo mondiaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Ninka waddu geedeen Spartak Moscow ilaa iyo Cagliari markii isagu ciyaarayay xadgudub buu isagu sameeyay, waana waxa keenay in la ciqaabay isagu markaa. Ninka munashaqadad baa lagu helaa markaas waxyaabaha maanka markaa firfircoonida jirka siiya ee markaa aan macquulka ahayn ilaa kubadda cagtaan loo isticmaali karin. Haddaba ninkii ahaa Cristiano Romero dhawaan wuxuu isagu doortay lacabinta ugu fiican difaacyada wadarkiisa oo min markaa Virgil van Dijk iyo Lisandro Martinez iyo waliba rag kale ayuu isagu markaasi xulanayaa, laakiin dad fara badan baa ka dhalatay iyadoo rag badan uu isagu hore u sheegay inay cajiib ahaayeen sida markaasi BK iyo Carlos Puyol iyo rag kale weydii Barcelona Pep Guardiola markaa Barcelona taas waxa laguma aadine, laakiin hadda wuxuu leeyahay Martinez wuxuu ku jiraa ragga ugu fiican. Marka dad fara badan baa ka dhalatay markaa nadii kubadda cagta Flamengo wiilkooda qad ka dhexe ninka lagu magacaabo Joe Gomez oo ESPN la hadlay ayaa sheegay diyaar inuu yahay Liverpool. Waar wuxuu yiri maxaad iladiin Liverpool waranaaba raba Liverpool aaday. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey Liverpool iyo waliba rabitaankeeda iyo waliba siday ula socoto, wuxuu yiri aniga Liverpool waan rabaa inaan u ciyaaro, haddii i geeya diyaar baan u ahay inaan ciyaaro, ma waxaad iladiin Liverpool, waar Liverpool anaaba raba haddii i geeya buu leeyahay, isla markaan waa diyaaro heshiis waa jiminsigii waliba riyo weyn buu u yahay buu yiri anigu. Nadii kubadda cagta Chelsea waraaqiiba ka saxanaysa Christopher Freund, ninkaas oo isagu agaasima ciyaaraha kooxda noqon doona Graham Potter ayaa si weyn markaasi loo leeyahay oo lagala hadlay, isla markaana waa la isku waafaqay kaliya masalad waqtiga u baahanay noqon doonta in heshiiskan lagu dhawaaqo, isla markaana naadiga kubadda cagta Chelsea agaasimooda ciyaaraha cusub waxa uu noqonayaa ninkaasi Christopher Freund. Warkeeni waa nagayntaa.